السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها إيا قدر انت مدنو ملك استوى دافع دون ده هي دعالة بات كريتوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كاستا أو أي إذن تهايبا ونكسن كسر دواده وربحنا دي أدن بيدي أم أبري ذا دي مركز تيه غور كاستا إيا وليبا حل كاستا با آنو غبرتين وحاكم بدا مدحوناها مامولكا إساسي خاتمو أيا كولان أن عادي أهان وحا أولي شاي قولاها فلنتا إمامولكا إساسي خاتمو هدبو حاربا إنان إذن كدبا جيو وربحنتي أدن بيساي إي كساب سنيد كولان كاس لنا عكالنا وحا آن إذن وداح إيدا مدي أغو تيرادا بطنا إي كاترسان دولاد دالكا إتو بيا أيا قدها وسو غالي غارهان غوبل كهيران اي سو غالين وا ايدامو اي وليبا تكنيكال حادله اي سو غالي وربحنتي ودنبيساي ايان يدنا ايدن كودا وربحنتينا اما موقالكينا ودنبيينا وحا او يدنا كسابسن يحي مرحومكي مالن مدي شليت اهيد كو غيريوداي اسغا او كو هاولان هاوشي دورشدا كاس او ان وربحنتيسا ايدن لا وداغي حدابا وحا حدلي قدوميه او لا شقيناي كدي markii dad xun oo inkaar qabayaala ay si kale hawsha u bedeleen ugu dambeen waxa uu go'aansaday inuu soo hor istaago miidiyaha isaga ayaa inuu sheeg doona sidii ay wax u dhaceen hadaba intaanan ugu dagaalin sidii caadadeena oo hayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe soo dhe lana si wadaag saaxiib farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadiyad nolol joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa like to markasta waxaan u taadiray galin meel fog fog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaan nagula soo wadaag kartaa soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo madaxweynaha maamulka SSC Khatumo Abdiqadir Ahmed aw Ali Firdiye ayaa kulan aan inaba caadi ahayn ama xasaasiya waxa uu la yeeshay gudiga fulinta ama gudiga joogtada ah ee maamulka SSC Khatumo hadaba maxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo gudiga fulintuba maamulka SSC Khatumo Abdiqadir Ahmed aw Ali Firdiye ayaa shir gudoomiyay kulan aan caadi ahayn oo uu la yeeshay golaha fulinta madaxweyne Abdiqadir Ahmed aw Cali Firdiye ayaa shir gudoomiyay shirkan oo uu ujeedkiisu ahaa isbarasho golaha wasiirada cusub iyo kuwii hore iyo sidoo kale sidii guud ahaan ay isugu dalab tiran lahaayeen golahu isla markaana lagu kala qaatay hawlaha hortabinta u leh wasaarad kasta iyo waliba qorshayaasheeda hor yaala golaha sidoo kale shirkan ayaa golahu warbixin ku saabsan shaqooyinkooda ugu soo gudbiyeen hoggaamiyaha iyaga oo ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan wasaarad kastaaba uga hawl gasho shaqooyinka horyaala iyada runtii shirkani waxa uu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah hase ahaatee waxa shir gudoomiyay madaxweynaha maamulka SSC Khatumo Abdiqadir Ahmed aw Cali Firdiye arrima muhiim ah ayaa laga wada hadlay shirkan waxa uuna u dhaxeeyay wasiirada cusub ee maalinki dhawato ama dorato la ansixiyay lana dheeriyay wulibana ku soo biiray golaha wasiirada hase ahaatee arinta ajiibka ah ayaa ah wasiir kasta waxa uu soo gudbiyay kuna wareejiyay madaxweynaha qorshaha iyo shaxda uu qaban lahaa ama ajandayaasha horyaal halka uu wax ka bilaabi lahaa iyo sidii uu wax ugu shaqeyn lahaa wasaaradda uu ka yahay wasiirka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah in hadii wasiirku uu wixiisii uu qaban lahaa oo dhan ajandihiisii oo dhan ama balaynkiisii ama menugiisii oo dhan uu soo dejistay birina xafiiska marka uu tago uu taa ka bilaabi doono uu tanna ku xajin doono runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima isku soo wada duuduub madaxweynaha ayaa ku ammaanay ballantan ay ka hor qaadeen inuu ilaahay u fududeeyo iyagana ay dadaalaan sidii ay hawlahan u dadajin lahaayeen wasiir kastaana uu hawshiisa uga soo bixi lahaa aynu ka gudubna hadaba u soo laabanno ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya haba soo galaan ma xumee ilaa daakhilkii ayay socdeen gobolladii Hiiraan oo dhan ayay isku fidiyeen boqolaal ka tirsan ciidamada dawladda dalka Itoobiya ayaa gudaha u galay degmada Feerfeer ee Soomaaliya gaar ahaan waliba gobolka Hiiraan ciidamadan oo wata gaadiid fara badan oo dagaal ayaa gaaray deegaanada Jaweel, Beergadiid, Oomaad
iyo waliba qabno oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Mataban iyo Beledweyne. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee ciidamadan u socdaan, laakiin waxaa jira kulan gaar ah oo degmada Feerfeer ee Itoobiya ku dhexmaray saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka ama gobolka Hiira. Runti ciidama Itoobiyaana oo fara badan sida aad sawirka aad ku aragteen ayaa gudaha Soomaaliya u soo galay, walibana way soo socdeen, xadkoodii bay soo dhaafeen, xadkii ama borderkii Soomaaliyana way soo dhaafeen, gudaha ayay u soo galeen ilaa iyo degmooyin ama magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan ayay hadda iyo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee ay leeyihiin ama ay doonayaan. Runtii ciidamo kaliya ma aha, waad aragteen baabuur xambaar ba xitaa meesha maraya. Mar haddii aad baabuurtaas waaweyn aragtaan, waa ciidamo la xadle oo tiknikadooda oo dhammi u dhammaystiran tahay, kaara hadday tahay, beebayaal hadday tahay, dhammaan hub dagaal oo dhan ayay wataan. Lamana oga ujeedka rasmiga ah ee ay u soo galeen ama ay doonayeen. Waxaynu ognahay in kal hore madaxweynaha Soomaaliya uu ku amray inay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay ka baxaan dhammaan gudahaan dalka gudihiisa, iskabadaa inay baxaane kuwa kale ayaa la soo wada. Waxaaban filayaaba kuwan hadda soo gelaya iyagaaba ka badanba kuwii horay u sii joogay. Isku soo wada doodo ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama ay hadlin warbixinna kama aysan bixin. Hase ahaatee waxaynu sugnaa jawaabta ay ka bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay muuqaal aan maalinimadii shalayta ahaa idin la wadaagay ama warbixin ku saabsaneed marxuumkii ku geeriyooday isaga oo shaqada doorashooyinka ku jira si kadisa ama mowtul qafla ah ayuu ku dhintay. Hase ahaatee intaanan u sii gudagelin ama aanan idinla sii wadaagin sababta keentay haddeerto warbixinta goonida ah, bal muuqaalkan aynu wada daawanno. إن الله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت وحان تعسي تيران يله نان أدريا قوشكي يو عرورتي يو هلدي يو والدكي قرابدي يو قدهان أصحابتي وكبحي مرحوم عبدي أحمد يوسف عبدي فرس وكم إذا ها هو الذي ندى قد درشونا كبنت لاين قارا ها دري والذي كشقينا يد درشونا سدح لدقمو حومكو وحا وكم إذا ها دري والذي كهو القرى يمو دقمو دقرو وفتي وهو قامين يو كوميشنير عبد الله محمد بره oo garabkayga midig taagan aniguna aan ka mid ahaa ayuu saaki waxa uu u qaaday koonfur galbeed degmada Garoowe deegaanada xiga oo ka bilowday Rabaable ilaa iyo Kalabeer iyo deegaanada kale oo fogfog oo ay ka mid yihiin Garyaqaan iyo Awr Culus kuwaas oo qorsheeyay inaan safarkayga saaki ku tagno. Marxuumku markii aanu Kalabeer shaqada ka dhameystirnay oo aanu rabnay inaanu laamiga ka digno ayaa si kadis ah loogu soo booday isagoo gaariga markaasi dhaqaajiyay oo rabay inuu dhanka iyo deegaanka Awr Culus uu noo kaxayo. Si kadis ayuu u dhintay daqiiqado kooban oo aan oran karo marka koowaad Soomaalidu waad la yaabasa. Marka lagu leeyahay Soomaalidu waa sunta hargaha, runtii been ma aha. Marxuumkaas mowtul qaflaha ku dhintay weliba tabtii aan idiin sheegay ee uu u dhintay ilbiriqsiyada gudahoodna ayay iyaguna inoogu sheegeen. Hase ahaatee dad ayaa arrintii bedelay waji kale u yeelay iyaga oo doonaya inay halka fidna ay ka abuuraan ama dacaayad ku saabsan doorashada xalaasha ah ee nabadgelyada ku bilaabatay, nabadgelyadana ku dhammaatay, inay carqaladeeyaan dadka shacabka ah ee aan dalka ku sugnayn ee dibadda joogana ay marin habaabiyaan oo ay been ay ka dhaadhiciyaan. Ugu dambeyn gudoomiyihii ama ninkii ka sarreeyay ee uu la shaqeynayay ayaa hadlay, isaga ayaana haddeerto warbixintii oo dhammaystiran weliba tabtii aan idinku sheegay ayuu isaguna inoogu sheegay. Haddaba iska ilaaliya dadka noocaasa ee doonaya inay wax walba ay wax ka soo dhex saaraan, wax walba in ay maaragtay nafis ay ka raadiyaan. Waad aragteen
علماء فربدان أم حادرون يجيديا إن تلصو ترترو إن وحلقصو لحسارو كدي من السوشيال ميرياها لغوصو لحتورو حدا بوليجين حدق ديجينا إسكا إلاليا دادكاس داليمينتا حدا دلسو قادي إلايا دماتو سبسكرايب نصور دي لنسي وداك ساحبا فربدان ومراكسان سيدا إدن كوكالات تنتين كوكو المدونو في أمان الله.